Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Egal Sharmake setin. Ma fi antin. Gabdehna aadi aad aad u mahadsantihiin. So the way insaan oo kala ma arkinba. Madaxayga wan baqadi la abaa khair Allah idin siyo. Kuraha suu culusi way sama sadarku culusiin. Wa mahadsantihiin dowlad inaad tihiin manta aadi aad aad u mujisan. Kapet meel la dhigo gaduudan oo ku istaagna ma arkin wali. Taanda qurux badan oo UDM ku xiranna kadaalika. Marka waxaan arkayaa inuu guul u noo muuqdo sama. Oo kuraha noo dooni doontaan. Aniga kura idin kama codsanay. Hadda waad bi calaamad saarteen kuraha ila doona walaalyaalo. Kurahayga waxaan ka rabaa kutoka BB1 ilaa Ilaahay ogi xaaladiis daraba. Kuturo waxaad ran makara maskiinta mandheere isku dhalato dhaxdiinu ku dhalataan ahee makara haddaad garab ii gelin makara marka walaalyaalo waxaa idinka codsanaya meel walba aad asxaab ku qabtiin aad qaraabo ku qabtiin aad kura iga doontiin siiba lafey dhaxdiina guddi aad iska soo saartaan oo ila shaqeeyo oo kuraha ila doono kutoka biibon ilaa lafey isku raacna taas khayr allah idin siiyo marka midda kale idin sheega ani gabar qaraabo ahan ahay mandheere isku dhalata dhaxdiina ku dhalata gabar aad ilmo aad habaryar u tihiin aan eedu ahay aniga ilmaha faadima daawud abdiraxmaan waxaan u ahay eedo kura wiilkeeda kol dhawan kur u goyne kura ayuu u dhaca eedi iyo abtisaamaha yaa ka fiican soo arrin fiican maaha marka walaalyaalow waxaa idinka codsanayaa inaad isoo dhistaan si gaar ahaan meeshimuwaaga waxaa waaye cid dadka dhan oo mandheera degana soo qaada oo ka abaal sheeganaya wuxuu u qabtay bulshada mandheera aan ismaqalna odayaasha aniga dumarku baan ku jeedaa dhinacna ma soo fiirin karii kuraha dhinacanuu ku badan yahay gabdheenaan fiirina si fiican marka kuraha aan isla doonno meeshimuwaaga isaga hadduu ciddiisa ka soo dhisneen ma dad kalaa dhisi kara inaad dhisteen oo wiilkiinu kurihiinu meel ugu xiran yahay waana tuseen Ummul Kheyr waad ugu xirteen samaa meel UDM oo dhanna lineupka kutoka governor ilaa MCA maamadi habiryartay ahayd oo inta taagneed oo ii abtirisa umaad celinaya awowgay saddexaad ay gaarsiisa hooyaday dhale maasha allah marka arrin aad u qiiro badan waaye mandheerare mandheeranimay tusiini qof kaloo nilagu soo transport gareeyo meesha nilagu keena ma aha gabadhan idin hortaagan gabadhiinna waaye oo idin shaqayn doonto oo insha allah ilaahay guul markuu nasiiyo unasiini waxay ahayd agasta taariikh 9 waxaan rabaa waxaan idin qaban doonaa insha allah gabdheheenna iyo dhalinyarteennaba in arrin aad aad ugu faraxdaan aan idin qaban doono insha allah ani waa idinla tashanayo xaqiina weligiin ma heli jirin mandheera county oo dhan anigoo cadaalad tusiinaya laakiin idinkana wixii xaqiinana idin keena iyo wixii nimaadayda isoo goysaba meeshan oo meeshay xuduntayda ku duugantahe waaba special attention aan bisiinaa insha allah anigoo idinla tashanayo anigoo insha allah idinla tashanaya marka haliila raadiyo baalashaan ku buubi lahaa tihiine gabdheheenna wiilasheenna isoo garab qabta insha allah.